السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت يا كرامة بدن مرفعا بأن يدير رجين إنا مستقبل ونعكسن بأن يدير رجين إنا عفما تغب أن يدير رجين إنا عينا تكونوا شهين واتكسوا قنتين كسوا دوادة كان الكينا عافيماتك إير دكتورك عافيماتك غويسك مقال كان وحي نفسه قادنا إنا مانتا وعابق الضمان ديرادة إيضاتك ديبا اما دیباته بدن قفل گارسیا لوی قانو کرونیک تونسلایتیس. کرونیک تونسلایتیس کو وعابو کوی ماده گچیده دا اینو قمام کنی راهنو اما اینو اون قانو حقوده ها ای غیب تا دون تا اما کانل که هاو مرینکا کوی الا ای گعن که اینو نراهنو عنا ها اما دون تا اما این تا دلگه دا گچیده دا هریره ها که گی الا حلیگا ای حنون سدان اما ای عابو قان اما ای دیبات سو گرده اینو که گه هل لینا قاب که قفکا سو ترید گرین ایو مرکه کولاد بحینو ولاله سی توسا اینو گو شیگه اینا قمام که قفکا مرکه ای حنونان اما ای دیباتو دان و حنون که وحی کمی دیه حنونه ده واوی لیکن بوشده اینو وای سخیر سدان اما وای دایل سدان وحی قفکا ای که گویان وحیابا چرکی سن نفقاو لها و چرکی سو کو او دی سنه ی ayay traab ku sameeyaan ama ay interrupter ku sameeyaan oo ay ka xanimaan waxa kale oo qumamka ama xuquuqdu qofka marka ay xanuunaan ay ku abuuraan wax loo yaqaan discomfort ama dhinac kale hadii aynu ka dhigno laydhaha raaxo darro qofku ma degayo qofka hadii ay wax dhibayaan farxad dareemi maayo deganaansho dareemi maayo xasilooni dareemi maayo caafimaad dareemi maayo waxyaabaha ayay ku abuuraan qofka waxa ay ku sameeyaan inay ka jaraan sida tusaale ahaan oo kale cabitaanka macaan iyo cabitaanka qabow ee nafteenu ay jeceshahay ama ay ku raaxaysato ayay ka gooyaan haddii qofku cabana markaas ayuu xanuun iyo dhibaato la kowsadaa oo qofka ay isbedelaan waxa ay ku abuuraan qumamku qofka ama dadka inay jirkiisa ay nugleeyaan marka ay caabuqa noqdaan oo jirkiisa maadaama uu waxyaabaha jirkiisa nafaqeynayay ama wuxuu taraayay uu qofkii iska joojiyo in immunitygiisu hoos u dhaco difaaca jirkiisu inuu hoos u dhaco ayaa la arkaa haddaba maalinta insha allah waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkeenan oo aynu kaga sheekaynaynaa bal kuwa dabeeciya oo aan filaya inay availabilitygoodu badan yahay ama sida loo heli karo ee guryaheenna looga heli karaa uu badan yahay ama inaynu suuqa ka soo iibsano uu badan yahay ayaa qaabka saxda ama the best procedure-ka loo baahan yahay inaad marto in medically ayaynu insha allah iskaga eegi doonaa halka waa herbal waana kuwa dabeeciya waxtar ayay leeyihiin dadka qaarna waabay ka daweeyeen oo waabay kaga tageen se laakiin waa marka adiguna aad naftaada ka warhayso ee aad ka ilaaliso waxa kuu kicinaya haddii ay gaadhaan heerka leeha kroniga dadka laba ayaa loo kala saaraa tonsiliskooda ama qumanku marka ay ku dhacaan laba marxaladoodba inta badan ay ku wajahaan qaar waa kuwa acute oo inta badan bakteriyadaas activekeeda ama sida marka activeka ay u tahay ma badna marmar unbay isku dareemaan laakiin si joogta iskama dareemaan se laakiin haddii ay chronic noqdaan oo qofka ay ku daba dheeraadaan oo xilli kasta ay ku soo kacaan xalka kama dambaysta ee laga fursan waaya ama xalka ugu dambeeya ee dhakhaatiirtu qalinka ay ku duugaan waa in qaliinka in qaliin lagu sameeyo ama wax loo yaqaano toxinami lagu abuuro oo sidaa looga saaro qofka qumanka oo laga saaro gebigoodaba waxa halka ugu dambeeya ee warqada lagu qoro si laakiin waxa jiraya dad badan oo aan xaaladda awoodin oo weliba xilligii hore maqas iyo waxyaabo noocaas ah lagu qali jiray eemika qaab elektroniga ayaa loo qala oo qofka haddii laga qalo way fudud tahay inuu dhibtooda ka raysana way badan tahay waa arrinta noocaas ayaa la maraa haddaba walaalaha aynu u nimaadno bal hadda qaabkan dabeeciga ama compound-kan iyo isku dhiskan aynu doonayno inaynu la wadaagno weliba waxaynu aada iskugu adkaynaynaa sida aynu sheegayno qofku inuu sameeyo qofka sidan baa u dana marka koowaad maadaama oo waxaan waxa kicinaya ayaynu ka fogaanaynaa oo taa mar kasta waynu isxasuusinaynaa dadkeennuna familiar bay ku yihiin oo si commonly ayay u yaqaanaan ama si caana ayay u yaqaanaan in macaanku uu kiciyo oo qabowgu uu kiciyo oo kulaylku uu kiciyo oo basbaaska iyo waxyaabaha inta badan diirimaadka ama spiciska la yidhaahdo
أي كعيان وين أغنهين قار بضطك وحباه كعية ويكال دويهين إسبيشيس كأي كسامي سنتهي بكتيريا دا عبورتي عما فيروس كسامي أي كوحر ناني سواحا كالكعينة يعان وايا انت بضان تايبيا كال دوان أي عصبابا هباو بضنا دا بكتيريا عانا والله يقانو استرابت تاس أي انت بضانو بضان وصبابتا أي نكسور دوان نمركا كوانا وينسكا يرينينا إنكو هدال لا هي معاك السنة شو تنكرا طبعاً قدرك تكلي الدبيعي جاهد بس نقولها الدبيعي جات كره الثاني ساجر كأقول بحني لكن سكرت قيلون واسكي رين دونتا بعرف كان هذا الكيس بدأ يسقى كان توتلي يسقى مرة في عنبة مر هذا القف ونقطه بعرف كاسو وحفا إذا وكل هاي ومر كعيون مكتل ما مكرن أما إلا حتى وشيء كليا تبي سلقة قرين تبي ساعة في ماله وحتره يوسف فولة بعرف كان لقى ما هيو marka isaga weyn ka wacay gelinaa bulshada ina aanu jicin lahayn markasta caafimaadkooda hadaba hadaynu eegno aynu u nimaano sida loo sameeynaayo qodobka koobaad aynu isku taagno waxaynu soo qaadanayna dhagayaraha glues waa dhagayar dhagayarahaas aynu soo qaadan dhagayaraha waa la tumaa waa la dadejinaya waa tumaysa waa dadejinaysa kadib meel baas ku shubaysa waxaad kala soo qaadanaysa habad sawda ama habad حبد السوداء أيت سوق عادنا يسا وحما سودة حبد السوداء هي أيضا سوق لوات ميسا أنت أمرك عطنتو وحاس كودر سا بيها عادقة أيات إنير وأم بنين أس كودر يسا بيها عادقة أيات كودر سا يسا ودي قداس إن اللبضة أنت أس كودر تو ألعبتو وكو واستوى استعمالي كرتا لكن شركة جينا يقلان وحكاها بون إن تكون لغة وكليا إيريا داس أي كاكا عسين هين أما مركا قمامكو أي كاكا أي كوكو سامينا يان إن تقاض وكل لغة أي كاكا تغيا وحكا لا تسامي كرتا تغيا راها إنتا تنتا دغي تشيسو إن ذلك كوكاباتو كدبنا دعان كيسة أد استعماشو وأدقال سيسو قيبتي دونتا labada shay dadka barriinsaday ee joogteeyay waxa ay ka heleen resulti aad u qurux badan oo ay ku farxeen oo ay ku nasteen oo ay ku nafaxadeen oo ay ku istareexeen oo jirkoodu ku tagay isla markaana qumankii ay kaga bogsadeen qaybta kale iyadana loo sameeynaayo waxa la isku tarayaa waxa la soo qaadanayaa qofka helaya inuu soo qaato saliid laga sameeyay dagayara dagayaraha saliid laga sameeyay ayaa jirta oo la yiraahdo olive oil saliidaas ayaa soo qaadanaysa saliidaas ayaad waxaad ku darsanaysa inaad in yar oo biya aad 3 dhibcood ku darto 3 dhibcood oo qura ayaad ku dhufanaysa ama aad ku dhibic siinaysa kadibna waad ku qulqulqanaysa oo waxaad gaarsiinaysa qaybta cunaha saliidaas wax dhiba oo ilaa hadda laga quray ama side effect iyo oo ay leedahay ma jirto qofku sidiisa ay u qaadan karaa ama u isticmaali karaa laakiin waa inaanay badnaanin markasta ama uska aad qaadanaysa waa inuu yahay mid limit leh oo xad leh waa inuu yahay mid markaas macquul ah oo 3 drop-isa waa inuu noqdaa ama 3 dhibcood inuu ahaado ayaa qurux badan qodobka kale ee dabcan iyadana aynu ku sameyn karno ee aynu kaga faa'iideysan karnaa waxa weeyaan inaynu soo qaadano malabka malabka ayaa soo qaadanaysa kadib waxa isku daraysa habadu sawdadi ama xamaasudi dagayarihi oo tuntay iyo malabki intaas ayaa isku daraysa iyo malgacad malaba ama malabka marka intaad ka isticmaalaysa waa inay ahaataa in xadidan oo tusaale ahaan oo kale inaad tirin karto xamaasudu waa inay noqotaa oo 15 xabo tusaale ahaan tira aan badnayn aan kooban inay ahaato dagayaruhuna sidoo kale waa inuu ahaadaa marbeynta uu leeyahay qaradiisu ayaa ku xunaantay dhowr xabo waa isku dartay ayaa malabka qaadada oo kala baran ama malgacad oo kala baran baad ku daraysaa kadibna waad isticmaalaysaa malabku awoodii jirka iyo difaaci iyo caafimaadkiina waa uu leeyahay nadiifintiina waa uu ka qayb qaadanayaa waana saddexdan aynu ka hadlaynaba waxaa la yidhaahdaa waa antimicrobials waxa kale oo ay leeyihiin antisubstances ka qayb qaadata oo loo yaqaanayna tusaale ahaan oo kale antioxidant nadiifintooda iyo disinfectant weeyaan ama waa antiseptics eeriyadaasi cunahayay nadiifiyaan waxay la dagaalamaan dadka intaa joogtay
ee waliba xamaasuuda iyo dhagayaraha oo la isku daray aad u joogteeyay ilaa inta ay ka raysanayaan wixii ku kicinayeena faraha ka qaaday waxa ay heleen natiijo lagu farxay waxaanay ka bogsadeen xanuunkanina sidaas ayuu kaga tegay waayo waxa haddii inta badan bakteeriyada la cadaadiyo ama fayraska sababaya waxyaabaha antiga ku ah ee kasoo horjeeda lagu badiyo marka dambe inuu ka suulo meesha oo uu ka tago ayaa la arkaa oo uu ka dhaqaaqo haddaba kuwani sidaas ayay samaynayaan waa kuwo gurigaaga aad ka heli karto oo dabeeciya waana kuwo asliya waana kuwo laga yaabo inaanu qarash badan iyo lacag badani aanay kaaga bixin haddaba walaalaha inay kuwa isticmaalaan ayaynu aada uga codsanaynaa muuqaalka intaas ayaynu gabagabadiisa iyo gunaanadkiisaba aynu kusoo ururinaynaa la sii wadaago sii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan nolol farxad leh caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa waxaa su-aalaad qabtaan ama fikrad aaminsan tihiin waa mid mubaaxo kanaalkeenu waxa uu furan yahay dadkiisa fikirkiinaanu jecelnahay su-aalihiinaanu jecelnahay midaanu ku caajisayna maaha asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.